ururka sadaqa jaariye ikhlaas barnaamijka afur walaalka ay sameynayaan sanad kale walaal nagala qayb qaado afurinta dadka aan awoodin walaalaha ururka sadaqa jaariye ee ikhlaas nooy sidaad u soo gudbisay oo ugu soo dhiibtay sadaqada walaalaha muxsiniinta ee aad u soo dhiibtan aan kaa gaarsiinaynaa waana mahadsanta walaashaen cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ilaahay kaa siiyo